kulan wacan oo wanaagsan daawadyaal saaxiibayaal halka aada naga daawanaysaan waa galka wararka kusoo bir oo ka mid noqon saaxiibada inagu xiran muuqaalkan inola grey lasii wadaag saaxiibadaada kale janalkeenanakusoo biro subskraibi nosar aad iy aad ayaan kaaga mahadcelinayaa la socodka iyo sidoo kale lajaanqaadka wararkeenna si gaar ah barnaamijkan waxaan diirada ugu saari doonnaa waxaa albaabada guud ahaan la isugu dhuftay islamarkaasina la xiray daka daweyn ee muqdisho ciidamo nabad sugid iyo booliis ayaa laga adeejiyey oo arintan la faray inay fuliyaan waa amar guud oo ka soo baxay qoyska hoose ee madaxweynaha soomaaliya xasan sheikh maxamuud waxaa canshuur dheeraada laga rabaa ganacsatada badeecadaha ka dhoofisa kana soo dejisa dekedda weyne muqdisho lacago dulsaar ah ayaa jira oo hor leh oo tii hore ka duwan falqayn ayaan ku sameyn doonnaa qoyska madaxweynaha waxa ay markan usoo dhigteen inay lacago ka sameeyaan il kasta oo ay ka heli karaan weliba waxay ka faa'iideysanayaan muddada halka sano iyo bilooyinka ah ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud uga hartay wakhtiga muddaxilhaynta xilka villa soomaaliya falakan ayaan ku samayn doonaa daawad yaal saaxibayaal waxaa dhinaca kale daawan doontaan dibadbaxyada ka socda muqdisho oo sii xoogaystay weliba maalintii labaad galay gaadiidka mootobajaajta darwalada kaxeeya wax ay ka cabanayaan dhinacooda lacago canshuuraad dheeraad ah oo lagu soo rogay iyo leysinka lagu kaxeeyo bajaajta oo isagana lacagtii hore mid ka duwan iminka logu iibsanayo ama lagu samaysanayo falqin ayaan ku sameyn doonna waan idinla wadaagayaa xaalada guud ee muqdisho iyo dibadbaxyada xooggan ee gilgilaya caasimada khilaaf xooggan ayaa dhinaca kale waxa uu ka dhex qarxay ganacsatada iyo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dowladda soomaaliya biixi imaan cige xog ayaan idinkaga hayaa qodobadaas ayaan idinla wadaagayaa guud ahaan wararka soomaalida ayaan eegi doonaa soo dhowaada daawadayaal saaxibayaal muuqaalkan inoo laagaray la sii wadaag saaxiibadaada kale janalkeena nakusoo biro subskraibi noosaar aad iyo aad ayaan kaaga mahadcelinayaa la socodkaiyo sidoo kale lajaanqaadka wararkeenna bal markuu ugu horeyso waxaan ku horumarayaa xasan sheekh maxamuud madaxweynaha soomaaliya waxa uu xiray dekadii weyneed ee muqdisho warqaddan aad u jeedaan islamarkaasina idiin muuqata ayna ku saxiixan tahay gabar ka tirsan qoyska madaxweynaha soomaaliya xasan sheikh maxamuud waxaa lagu amray booliiska nabadtugidda maamulka dekedda muqdisho iyo shirkadda albeerag ee dekedda maamusho intaba inaan dalka laga dhoofin karin lana soo gelin karin wax ganacsi ah iyadoo aan jeebka gacanta la gelin oo macnaheedu yahay iyadoo aan la bixin lacago dheeraad ah halkii tan kasta oo la dhoofinayo wuxuu qoyska madaxweynuhu ka rabaa lacagdhan saddex doolar oo dulsaar ah sidoo kale wax kasta oo badeeco ah oo dalka soo gelaya wuxuu qoyska madaxweynuhu mar kale ka rabaa lacag dhan hal dollar oo iyadana dul saar ah ganacsatadu waxay iyaguna lacagtaasi sii dul saaran doonaan macaamiishooda oo ah dadka maatada ah ee ku nool xaafadaha magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya taas oo dalka sii gelinaysa cagabarar hor leh oo ka sii xoogan midkii hadda laga cabanayay sida muuqata ganacsatadu waxay u guuri doonaan hobyo garacad ama boosaaso midkood arrinka ugu cajiibka badan oo dhakafaarka leh waa in warqaddan la soo saaray shalay oo ahayd maalinkii tobanaad oo ay caasimadda ka socdaan bannaanbaxyo iyo cabasho la xiriirta miciishadda oo sare u sii kacday iyo burbur dhaqaale oo baahsan isla saacadda shacabku ay waddooyinka ku oynayeen una cabanayeen madaxweynahooda ayay qoyska madaxweynuhu qoranayeen Is ee ee si yaan, isla warqadan ay maciishadda mar kale sare ugu sii qaadayaan walow ay taariikhda iska qaldeen oo aan weli la gaarin bishii sagaalaad ma ogi bisha xataa cidda ay ka boobayaan waxaa intaasi sii dheer in koonteynar kasta oo dekedda muqdisho ka soo dega isla xafiiskani ka qaadayo lacag dhan siddeetan dollar kaas oo aan marnabo ku dhicin akoonka dowladda ee taasi beddelkeeda toos loo waxaysto ama loo farsamaysto akoono gaarana ay ku dhacdo oo ka duwan midka dowladda lacagtan siddeetanka doolar ah waxaa laga qaadayay konteynar kasta waxaana jirta in lacagtan muddo ay soo socotay akoonno gaarana ay ku dhaciso oo shakhsiyaad ay maamulaan ama ay leeyihiinba dhibaato culus ayaa ka taagan muqdisho dadkuna waxa ay ka cabanayaan cagabarar xooggan iyo shiid xooggan oo magaalada ka jira bal waxaa kusoo kordho waa daawan doontaan markaana waxaan eegi doonaa dibadbaxyada ka socda muqdisho oo sii xoogaystay magaalada muqdisho ee caasimada soomaaliya waxaa weli ka soconaya dibadbaxyo rabshado wata oo galay maalintii labaad oo xidhidh ah kuwaas oo ay dhigayaan dhallinyarada ku shaqaysata mootooyinka loo yaqaano bajaajta darawallada ayaa mar kale maanta waxay isugu soo baxeen isgoyska kilomitir foor waxayna xirteen wadadaasi oo muhiim u ah isku socodka dadweynaha magaalada muqdisho sidoo <syedow> kale waxay ku qeelinayeen ereyaka dhana madaxda dowladda oo ay ku eedeeyeen inay dhibaato ku hayaan shaqadooda qaar ka mid a bajaajilayda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay inay ka cabanayaan xaalad adag oo ka taagan muqdisho iyo lacago dheeraad ah oo lagu soo rogay inaan dhimanno ama aan dhaqan helno ayaan rabnaa qof kasta waraaq ayuu la ordayaa ayuu yidhi mid ka mida dibadbaxayaasha dhinaca kale waxaa goobta uu ka socdo dibadbaxa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa booliis militaaro oo kala eryo dibadbaxayaasha sida ay xaalada hadda lagu helayo ama wararku hadda ina soo gaaray ya ay xaqiijinayaan guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka banaadir maxamed axmed diiriyo yaboo oo qoraal soo saaray ayaa isna ka hadlay dibadbaxan wuxuuna ugu baaqay bajaajlada inay dhooraan sharciga iyo nidaamka u yaalla dalka sidoo kale wuxuu hoosta ka xariiqay in shalay ay e ballameen iyaga iyo maamulka gobolka banaadir ayna e haboon tahay inay sugaan inta laga xalinayo cabashadooda waxaan ugu baaqayaa muwaadiniinta degan gobolka banaadir gaar ahaan kuwa ku shaqaysta gaadiidka loo yaqaano bajaajta inaad ilaalisaan nidaamka iyo amniga caasimadda ayuu yidhi gudoomiya yabo sidoo kale wuxuu intaasi sii raaciyay qoraalkiisa waan ballannay shalay waana lagu maqan yahay in cabashadiinna laga jawaabo ha noqon mid loo adeegsado in magaalada foodo iyo qas laga sameeyay ayuu yidhi gudoomiye yaboh ah gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasada maamulka gobolka banaadir bal ugu dambeyntiina markaan haddaan eegno khilaaf xoogan oo ka dhex qarxay ganacsatada iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda soomaaliya biixi iimaan cige magaalada muqdisho waxaa shalay ka dhacay kulan dhex maray guddi xul ah oo ka socday ganacsatada magaalada muqdisho iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda soomaaliya kulankaas waxaa looga hadlay cabashooyin ay muddooyinkanbaqabeen suuqleyda oo ay ugu dambeysay canshuurta iibka shan boqolkiiba ee dhowaan la soo kordhiyey guddiga ganacsatada ayaa waxaa qaabilay wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin dhanka canshuuraha wasaaradda ah iyadoo ganacsatadu u gudbiyeen caqabado badan oo haysta ilowareeri ka tirsan ganacsatada ayaa warbaahinta galka wararku waxay u sheegeen in shirkaasi lagu kala tegey gabaldhicii shalay isagoo ku soo dhammaaday natiijo la'aan ganacsatada ayaa xaqiiqsatay in dowladdu aysan diyaar u ahayn in tabashadooda la xaliyo waxayna shaki geliyeen inay dhici karaan kulamo dambe oo dhinacyadu isugu yimaadaan markii la eego natiijada shirkii shalay lagu kala tegey xogaha ayaa tilmaamaya in wasiirka maaliyadda uu ganacsatada ka diiday codsii ku aadana in dib loo dhigo wakhtiga loo qorsheeyey bilaabidda canshuurta iibka ee laga jarayo iib kasta oo la sameeyo ilaa inta natiijo laga gaarayo wada hadallada ganacsatada ayaa lagu warramayaa in wasiirka maaliyadda ay sidoo kale u gudbiyeen caqabado ka haysta lacago lagu qaado dekedda muqdisho oo ku dhaca akoono shakhsiyaad gaara kuwaas oo dhowaan lasoo kordhiyey shakhsiyaadkaasi ayaa la sheegay in loo xiray adeegyo aan horay u jirin oo alaabaha la soo dejiyo la xiriira laguna dalacayo lacag la hor leh oo qiimo korar bulshada ku laabta samaynaya xaaladda ganacsiga muqdisho waxaa hadda ku furan guux xoog leh waxayna ganacsatadu u sheegeen wasiirka maaliyadda in haiya, fahamsi, bichinta, loo baahan yahay muddo bulshada lagu fahamsiiyo qaabka bixinta loogu qorsheeyey canshuurta iibka ganacsatada la hadashay warbaahinta galka wararka waxa ay sheegeen in codsigooda aysan dheg jalaq u siin wasiirka iyo kooxdiisa aruurinta maaliyadda u qaabilsan ee dowladda isla markaasina ay ku rajaxun yihiin in ay talo ku yeeshaan qaabka wax u socdaan maadaama dadka lagu soo rogayo canshuur cusub gudahaana saaxabayaal daawad yaal waaa nagayntaa warkai aa kala socoteen galka wararka muuqaalkainoo laagaray lo sii wadaag saaxiibadaada kale janeralkeena kusoo biroso baskraabinosar tan iyo warbixintan mid lamida intanu dib isugu kulmi doono nabadgelyo